الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن أول أكسن داود يا الميل كستواد نجد داوان إنسان هالكني وقلبي تي في وبرامج دني وعجرين تاري مع سياسة دا ديمقراطية دا سنان تي عدالة دا ينسو قد من جنوم دا الصومالية الميل كستوا يكون وشاي ما أنت وحيقو مرتيا هو جميع هذا غم من جوالات كأود الاستيت دكتور علي إبراهيم بحر أو أهو جميعها نقدقا غم من جوالات كأود الاستيت هو جميع كسر دو قلبي تي في السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عمره وعندو هاي قلبي تي في يوم ما دينتو إن اللي يصير إيش أبي أتمنى السلام يا مدحان وعندو هاي هو جامي ما أنت واحد صاحي ده قلبي تي في ما حد رفتها إنك ما أنت أبد بسوا شعب كاجا إيو وما ده الصومالية عمر وسأل في عن ما أنت ومالنا يوفا هنا هنا كل واحد رحنا وحا تدعى يا لوكي أن كسوي شيء أوضل شلل ممكن تروح كنول تبدي تدو هي بالوحة يفهم سيهين هي وحة كسر على سيدا ومعين أيام بعرف ما بنام وحوجا يسكت تاجو وحنكون هين لها فسوي الكجود فكر كي عنيها سوي الكجود مركل الدرس يو وما برشدة برش مركل الدرس يو وحل يعني وحيابها صون نقطة فأساو حي كذا هي كتر عن رادرا أو كم هي عرقتي كم هي وما تمشي كنور سيو فكرة سيو دغمان سيو غفل عليان حالتها صومرة سلع التهاي من نمدو بسلع التهاي وحي ديتين وحي رميسين وحي دونيا يدبو أحفرا وحاسة وما تكدر سنة مدة وحين ورمتي بدول تاجنين أو عن فهم سنين ولما مرح يتصور بلاوضو وقت جيه ولي دولة الصبالي دي اي كلي تيرتي انت دي مرح عدو وما در رياء او دل رمتي وحاد مودة انا يهاين دي بيدة دولة كنو لغو اسكي شغالة سياسة دا قاد قويا نمت قليا ايو وحبراشي ايو ايانو بس الفينكي حالات دا افريكا يقول كنو لهين او بسبدل بدعي إنه كقريب قاتين أو أي سكوت دين إنه لم النقدان فمتي ما يسود ما موقف يبغى أولي تدفع أي دولة دي فرال في أمدي يونيان في أي أفكود عن طلقوط القبصة دمج وحال أرك إسامركا أو اللي يعبا أو تاريخ حق شيء بذكي مركا يريد دفاع قبل كان دفاع أما أقول إنتي أما كنا وقمي أما كنا قريما أنت مقال الدورهم بحذة يجين فان عد كدنا عندنا يسوء أطهي ستين وهليه هاي أما ودي كامر ودفاع عنه مكي وحلوه بدلي وحيه اللي لمعنا كي لم يتكاها ما أنت وحوي وحكومة يأيه كي يأيه اللعيبة حكومة وما تمكى أصور كفاية صور بحيوان وحكلهم بدن إلا كسر دتك وما نكمل من غير ما دوين كنتري وما نبقى حديق لها وسراكيها وأود شيء قبل هذا هذا كش يبغى عم مرن أي صور قال دور مصور قال أما سوى حيوان قريب بقوة أساسيين أو شو هو أليبياً بثيقة بصدر أليبي ودفاعي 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 وحب أرتي ومجتريقه أقرب هدين دقال دعينا دور مع دوري يرغوها يرغو إلى لين يرغو سورك هل كان كسر بحرية أنيا أريكتيري دوحوي انتي تمنى دفق وحي إلى هذا وهذا قال وحانو لين هاي وحانو هاي سنة نبتقلي وحملها الله وصلها على كان يديها سمين مركي لوي من وحيها هي بوحي رقاته أو واحد كتك كان أنا نسيه والدوس قال الدوس مركورة عين ما هي ودقا مقضى وكذا ومضى أي سور باك صباحي تاركتك ومضى يا صباحي يقوم مروضة لو حد يابي سام حي بيدين دكتو محي دونية وسؤال ماشي في كتوري
wax ka soo sheegto ama wax ka soo gudbiso ummadda caadiyan waxaa lagu qiyaasaa wadajirka ama midnimadu waxay ka timaadaa had iyo jeer waa dhaqdhaqaaq ay sameeyaan ama revolution ha noqdo ama mudaharaad ha noqdo ama waxay diidan yihiin ha noqdo adduunka aynu ku noolahay ka mid tahay ninka madoobe haddaanu ka dagaalamin dulligii iyo wixii lagu sameeyey maanta halkan aan joogo xor kuma ahadeen bini-aadamka marar waxay ka dagaalamaan gender bias oo qadiya dumar baa laga dagaalamaa qadiyada hadda waxaa laga dagaalamaa bii-adda iyo climate iyo dad baa u kaca oo runtii u dhaqaaqa kalab baa laga dagaalamaa diin baa laga dagaalamaa yacni power kasta oo jira dadku markay wax diidaan waxbay way ka falceliyaan marka muddan dheer hadda markaad u fiirsato ummaddan ku nool yaa awday waxay isweydiinaysaa waxaa erey baa jiray qof cadaaladiida sidaa ufikraya dadka kan waxaa ku dhacay say u fahamsan yihiin maqadiyadaha adduunka ayaa ka xidhan inay fahmaan ilaa maskaxdooda waa tan way shaqaynaysaa oo iskuullay galaan jaabacday o phd wax walba way leeyihiin ma siday aragtida ay ka soo celinayaan waxaan ay fahamsan yihiin ee meesha ka dhacaya ayaa ka duwan ummadda kale ma waysan darsinba ninka siyaasiga ee hogaaminaya waxaad arkaysaa hadda sawaxa kan baxaya ee ay dhegaysanayno nimankii halkaa siyaasiyiinta u noqday ay ku dhawaaqayaan marka la taabto midkood ee hadda marka midkood la taabto baa sawaxan baa baxaya maaha marka awda la taabto maaha sawaxankiisu marka ma mid qadiyad isaga u gaaraba oo meesha tan uu joogo uu isagu isku ilaalinayaa ma mid ku waajahan inoo qadiyad awdalba markaad u fiirsato waa qadiyad isaga ku qoda waa isaga la haystaa isagu wuxuu isku difaacayo wuxuu leeyay qaranka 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 waa sidan qaranka anaa sidan qarankaan rabaa inaa wax qabto marka waa ummad ku indha bidixsatay qaranka kuwa ka waaweyn baa jira oo taga dhulka oo mutacalimiina oo sidoodan u fikra marka waxaan ka hadlayaa qadiyadda waxaan ka hadlayaa wax weyn karakterkan soo baxay ummaddu ay wada arkaysee ku soo baxay ummaddan be deegaan ka degan maxaa ka runa isweydiiya waa i haddaad hortayaad wax bedasho waa inaad fahamsan tahay qofkan aad bedelaysaa waxa uu rumaysan yahay iyo waxa uu diidan yahay waa inaad hesha marka anigu waxaan qabaa hadalladan hadda ka dhacay masalan waxaa la leeyahay maxamed abiib baa wax laga qaadayaa laga xayoobinayaa oo markii horeysay taariikhdu dhacay war jabuuti sooti shalel sootan lasita baa suburada shalel tegay waxaa jiray sometime 1973 meelahaas ay ahayd baan u malaynaya ayaa hees baa uu maxamed mogaalo naxsee qaadi jiray xeebta jabuuti ayuu malaha tegey waa la xiday markaa xeebta jabuuti soomaali laga xaday haddii aan xagaa tegey kii markaan gooyba odhan jiro maxaa laygu soo xiray wuxuu waa siyaasad weyn jabuuti waa tii shalay lagu kulkulayay waata baasaboradii la haysto marka maxaa lagu qabsaday maxamed abiib waa arrin la yaabla mogta war markii u horeysay marka waxa weye war ma samayn kartid haddaad re awdan tahay eeg awka baarqabka ama arag waa la layli karaa waa la xakamayaa waa la kiciyaa waa la raraa aakhirka rar ku ogolaada marka waxa weeye waa la layli tirayaa maxamed abiib waxoogaa wuxuu ku hoos kaban jiray qaranka iyo sharciyadiisa iyo siduu hadla iyo isagoo yar baan anu aqaanay runtii waa wax ilaahay deystiya waa hibe ilaahay siiya laakiin had iyo jeer wuxuu kusoo ururaa aakhirka inuu meesha ku indhibrasaday in qaranka uu rumaysan yahay soomaaliya soomaali weyn aanu rumaysnayn marka dadkan hadda soo dhoweynaya calamada sita calamada calama daba sidaa maxay ka filayaan ilaa calankii
awdal waa tan ummadda Sudan. Qadiyadan uu ka hadlay ee lagu soo dhaweynaya ma shaqsiyan baa ma mid awdal uu wax ugu qabanaya ma xumbadii lagu bartay awdal marka ay wax iyo dareemaan intay kacay isku fariisanayeen baa marka aan waxaan qabaa dadka siyaasiyiinta ah ee runtii u kacay awdal. Bal in la darso ummadana la darso sida wax uga ficil celiya. waxaan kaloo raacilaa haddaa iyo ogolaato. waxaan aragnay professor Axmed Samatar oo nin qiima ummadda Soomaaliya kulan oo isku dayay inuu isbeddel ka sameeyo ceel maaha qofku xurumashan yahay dee laguma qabsado. hadduu Soomaali way diiday wuxuu yidhi macnaha meeshana wax jiraana ka samey mudduu wax waday kii la shaqaynayay ee la daba socday inta ama ha noqdo abiib xamuud ama ha noqdo saylicid shalay maalintooda waxay ku shalayeen dubay waxaa lagu fadayayn sida Axmed Samatar meesha looga tuulay waa ceeb ma dugaala naagaha nin maxay ahay nolo ku dashaan wey marka waxa weeye nin walaalkii doorsaday ilaa darajo siwa wa iyaga baa iska waracaya marka siyaasadoodu maxay tahay marka waa siyaasa shakhsiyasan oo iyagu uuna is arkayaan maaha mid ay ku batelayaan ummaddii ay ka yimaadeen runtaa anigu waxaan odhan lahaa siyaasiyiinta meesha aysay qaylinaysaa waa noqda qadiyadiina ku noqda dadkiina dhex fadhiista fahma dadka ay ka timaadeen waxa ay ku hadlayaan dhegaysta han kaa dhex gala hogaamiye maxamed abiib wuxuu yidhi waxaan ka shaqaynayaa maanta laga bilaabo somalilan in la wada yeesho ma is leedahay waxa la joogaa wakhti somalilan la wada yeesho kahwaraanka aan ka hadlaya weyn dadka soo dhaweynayaana calanadii sidaano waxaan uu yidhi maba micnaynayaanba yacnii wax weyn dadku ma waxay rumaysan yihiin qarankan somalilanda wada rumaysan yihiin dadku soo dhaweynaya ma dad heer ahaan u soo dhaweynayo gaar ah ma dad yacnii ma fahmaysid waa umad jahwareysay marka aad u fiirsato qadiyada lagu soo dhaweynaya isba kama hadlay waxay leeyihin kaala awda anaga wax kaa dhigaynay laakiin taasna waxa uu isagu rabaa taaru ma ahaba wuxuu rabaa taw hadday jirtuu rabaa marka dadkii iyo way ismaan dhaafsan yihiin iyo siyaasiyiinta u joogtay hadbiisa way ismaan dhaafsan yihiin hargeysi way tashatay waxayna ku tashatay inay wixiiga samaysato ummadda reer awdalla ay degaankeedii iibiso dadka reer awdal miyayna fahmaynin intaasi in degaankoogii la iibshay xildhibaanadoodiina la rabo inuu kala jigjiido oo xilka laga xayuubiyo qofkii ka hor yimaada dadku waxaan kuu muuqda cumar waa wato celisaa dadka ugu badan baa tee ka hadl mararka qaarkood waxaa iskaga kaa khaldamaya waxa la odhanaya dhalinyarta kolley dhibta ay qabaan kuwii ka hadli lahaa inta uu energida uu geliyay maxamed abiib inuu qadiyadiisa ka hadlo aanba siyaasiyiinta kale qadiyadooda ka hadlaan hadday gelin lahaayeen inanka jeelka ku jira oo waxaan kuleeyay bulshadu waxay runtii wax noqotaa markay dhaqdhaqaaq leen dhaqdhaqaaqa wuxuu sufreeyaa oo dadka wuxuu ku soo dhawaada eeg haddaan saaxiib nahay weligaa saaxiib nahay oona labadeena dhibaataba ku soo dhicin saaxiibnimadeena weli lama taskarayn lama qiimayn maalinta dhib igu dhacdo sidaad uga falcelinaysid baa runtii saaxiibtinimadeena lagu qiyaasi karaa marka dadka dhibaatada awdal haysata mar haddayna u badheenayn inay ka hadlaan uu dhaqdhaqaaq la-aan ummaddan ay leeyahay nabadgelyaan haysana nabadgelya maaha waxaan ahaysaa runtii haweeyin waa dad isdhiiba weyn waa inaa ogolaadaan mudaharaadka waa inaa ogolaadaan inay soo baxaan waa inaa ogolaa taasaa isku soo dhaweynayso midnimadooda abuuraysa wadajirku halkaasu ka abuuraya
bulshada dhaqdhaqaaqeedu wuxuu dawo u yahay wadajirka iyo midnimada ummadda iyo dawo u yahay. Laakiin markaad diiddo inaad dhaqdhaqaaq samayso eed u haysato inaad nabadgelyo haysato, waxaanad haysataa maaha saaxiibtinimo maaha wadajir maaha midnimadiini lama taskanayn waxaas ujireysaa. Marka waxa uu ku hadlayo maxamed abiid iyo ummaddu sideena u falcelinaysa waa laba shay oo isdhaafsan. Si fiican, haddii ay dhacdo oo maamulka Hargeysa ku adkaystaan in xilka qaadis lagu sameeyo oo isay sheegeen xildhibaanadu inay ka wada baxaan maamulka golaha ka baxaan, maxaad is leedahay ummadda reer Awdal waxba soo kordhinaysaa? Waxay soo kordhinaysaa marka ugu yartahay alalaqalla waxay soo kordhinaysaa in way karakterkan aynu noqonayba waxoogaa isbedelaya ummaddu si weyn artis ummaddu weyna daawataa ummaddu way yaaban tahay, sida loo falceliya way badan tahay, dad baa dagaalama, dad baa u dhinta. Waxaa hadiyshe reer Awdal carabka ku dhigtaa Khatuma, Khatuma, Khatuma waxay ahayd iyo sidee usoo baxday iyo sidee u dagaalantay iyaga oo ku jira qaranka bayay haysteen, isagoo wasiiru haystay maleeshiyaysi oo hubla siinaya ixtiraam wey, waa laga baqaya ixtiraam, waa lagu ixtiraamay. Marka anada waxba baahayn ma muntin in lagu ixtiraamo. Marka karakterkan ummadda aynu tusaynaa isbedelaysa maanta, hadday halkaa ka baxaan oy ummaddooda yidhaahdaan annagu waxaan la dareennahay dadka iyaga dee midmid looma ugaarsadeen, ogtahay halkaasay dabada gelin lahaayeen, halkaa midnima ka imin lahayd. Waa dhaqdhaqaaqa ummadda inay samayso aan ka hadlayo wey. Marka haddii aysan jirin u badheed, waa inaad u badheedaa. Haddaad rumaysan tahay midnimada ummaddaada, haddaad rumaysan tahay, waa inaad u badheedaa. waxa ka yimaada cawaaqib ka yimaada waxaa laga yaaba kayanaynu ku jirto yaa waa la dhabani. Laakiin ummaddu way isku soo dhowaan doontaa, isku qadiyad bay noqon doontaa. Waa la hadalaa dadka amba reer Awdal ha noqdaan, amba reer Khatmaankeeda ha noqdaan, amba ha joogaan xilliga shanaad ha joogaan. Ummadda markaad la sheekaysato way ku tuusayaan, wayna kuu sheegayaan. Stage hadda inagu aynu ku jirro waa lasoo wada maray, in la isaamin waayo, in la kala boqo, in la isbasaaso, waa laga gudbayo maanta wataa Khatmo. Moodina inay wada isjeclaayeen oo midnimo lahaayeen ma lahayn. Laakiin guusha keenta, guusha iyo dhaqdhaqaaqa keeni. Marka dadkan waxa laga rabaa waxay wey inay ku dhiiradaan, hadday wax rabaan waxa ay rabaan maxay tahay. Haddii xildhibaanku uu wax ka cabanayo, hadduu naftiisa maaha keliya inuu hadday jeer u dagaalamee, waxa lagu dilayaa waa maxay? Waxa lagu dilayaa waa laxm dhaqaaqa waxa ragula caybu. Waxa lagu dilayaa wey waa reer Awdalnimaa lagu dilaya, maaha maxamed abiy labana. Reer Awdalnimo waxa ay tahay baa keenay in isaga loo bareero oo wixii badan loo sameeyo. Hogaamiye, marka shacabka reer Awdal ee maanta soo dhaweynaya xildhibaanadaasi ama maxamed abiib ha ahaado ama kuwa kale la socda, raggaasi mataqaanaa arrimaha ka hadlay ee shacabka soo dhaweynaya, maxaad ka rabtaa adigoo ah hogaamiyihii dhaq maamulwada Awdal State, maxaad ka rabtaa inay sameeyaan? Annaga waxaan rabnaa guusheena, annaga ummadda iyadu inay noqoto ummad midnimo raadisa, ummad dhaqdhaqaaq samaysa inay noqotaa, ummad wax ka bedesha sidan hadda ay yihiin baa. Bulshadu marka ay taasoo gaadhay, heerkaasoo gaadhaa, wax laga qaban karo. Annagu dhulka waa imaan doonaa, waa soo geli doonaa, noo dhaawada baala. Dadkuna way noo kala soocan yihiin. Ta Awdal rabaa inay xoroodo iyo ka lugta jiidayaana iskuma jiraan, way noo qoran yihiin, waanu dhaqaana. Kamaaliyadda haysta ee diidaya inuu ka qayb galo dhaqdhaqaaqa waan ognahay. Inoo taariikh waa taalo moobtaad. Maalintii lasoo galay Awdal ee dagaaladu ka socdeen ee dadka la leynayay, nimankii tukaamada ku haysta waxaa la yidhi waa baljawaan keena, waxaa la yidhi waa foosto oil keena, waa diideen. Siday u hayeen yaa ugu yidhi iyagii waa lagu raray sidatoo naga fila inaan taa ku samayno. Waayo haddii aad ka qayb geli weydaan dhaqdhaqaaqa iyo horo iyo nolosha iyo horumarinta reer Awdal, hadaad ka qalbi u lumido
oo aad ku adkaysato inaad dukaankaaga iyad ilaashato, inaad shaqada iyad ilaashato, inaad ummadda weliba kala qaybiso, inka la dilaya aad u hadli weydo, waa noo calaamaysan tahay taa. Markaan waxaan lahaa dadka ree awdalow, ha ku jahwareerina waxaan aad ku warwareegaysaan runta sheega. Haddii aad qalin ka fogaysan tihiin oo leedihiin Somaliland baa anagu nahayna, ya halkaa u baxa. Inta lama rumaysnina halkaa u baxa, ummadda ha idin fahamto. Laakiin waa isbuwanaanaynaayo waxaan ku celcelinaynaa qaranka qaranka, waxna waa diidaynaa. Isma qabanayso? Maaha, maaha. Si fiican hogaamiye, waxaad dalka waan gelaynaa. Goormaad gelaysaan dalka? Dalka hadda waa ku jiraa, siyaabo badanna waa lagu dhex jiraa. Goorta aan galayna iyo taasina waa tu annaga noo taran si rool ah. Lagama maarmayo laakiin in awda la soo galo la qabto. Si wanaagsan. Dhowaan waxaad tagteen dalka Jabuuti, waxaanad la kulanteen qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Jabuuti. Bal hadda war maxaad shacabkaaga la wadaagaysaa? Wallaahi Jabuuti aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu tagno oo lanagu soo dhoweeyo oo aan dadka yaan u tagno, dadka yaan u tagnay. Waxaa la yaab leh oo runtii aan ka yaabay qaylada ka yeedhay maamulka Somaliland iyo sida uu falceliyeen, yacni wax la yaab lay nagu noqday. Malaha waxayba isbahayn cid kaloo Jabuuti tagi kartaa maga jirta, malaha ree awdal Jabuuti waa kamamno. Way isku dayeen oo waa dad islahayn waxaad kala xidheen, ummaddii isku midka ahayd baad kala xidheen oo aad kala ilaalinaysaan bay islahayn baan marayna. Faysal baa waar xidhay, biixi baa qaaliyey ku kala. Marka ummaddu aragtideeda gaaban iyo ilowshaha uga gaaban baan tuntiiyaa kuu soo baxaysa. Dad qarniyo wada noolaa oo isdhalay oo isdhex dhalay oo walaal ah oo abti ah oo adeer ah oo ina abti ah oo soo jireen ah, inaad tidhaahdo maxay u tegeen Jabuuti waxa lanoogu soo dhaweeya sidii dadkaa maxayn dadka iyo waan u tagay jacaylka noo yaalla iyo wanaagga lana tusay waatu runtii filayna anaga ku dhiiroon filayna waayo waa dadkayga baan u tagay. Anigu intaan tagsi qaatay baan from kaarteega aan joogay waxaan socday ilaa habeen madoogin halka belbeleeda ah. Xaafadahaas oo dhan mid walba waxaa degan dadkaygibaa degan oo igu tagay habeen madoog. Taas u daasiyan dadka waxaan qabaa oo iga dhaadhacsan in a scientific way haddaan hadlo, haddii laga qaado Muuse Biixi D annakayga la qaado D M oda la eego bulshada ku dhaqan dhulkaana D M oda la qaado sample size way noo dee waxaan hubaa oo mara ku jirin D M odaydu inay uga dhowdahay dadka halkaa ku jirata Muuse. Waa maxay micnaheedu? Waa dadas la wey. Marka tagniinka aanu tagnay iyo wanaagga inoo hayaan aad iyo aad baan ortii ugu mahadnaqayaa ummaddaas inoo soo dhaweysay. Waa walaalhayo, waa arrin runtii marnaba aan la kala goyn karin. Waxaase run ah oo ina Muuse Biixin haddan baan sheegay. Jabuuti waa adiga ku xoolaystay adu waad ku dhaqatay baswarkay waas naaskii aad ka qaysi baad qanisanta ayaad qaniinaysa dhowaashaha yani ilowshahaagu dhow annaga dalmaheeda iyo adiguba haddii aad ummadda Soomaaliyeed ku soo birto labadeennuba Jabuuti waa tagi kartaa inaga Soomaali. Caruurtan aad gabila ka urursay eed xabashi u geysay halkaa lagu leynaya aakhirka waxay noqon doontaa kii gooja cabdilagalaayo kalan bay noqon doontaa. Waxaan lahaa balqorigan iskadig miyir raadi ummaddaada kusoo noqo, Jabuutina waynu wada tegi, Soomaaliyana waynu wada tegi, waysan ahayn daadaa cirka biyo kow.
si wanaagsan waxaad tiri jibuuti markaan tagnay aad baa looga qayliyey oo maamulka hargeysa u qayliyeen. Maxaad isleedahay sababta u qaylinayaan in mataqaanaa aad u dhaafteen maamulkiiba ma cid kaluu isku hadlaynaya, waayo jibuuti waa meesha keliyata ee maamulka hargeysa halkaas soo gaarsiisay. Marka maanta ma etoobiyan buu rabaa inuu isku hadlaynayaa sababta uuleeyahy dada ciidan buu u diray bay jibxaanku dhaha etoobiya loo soo tababarayo. Waa maxay sababta markaas? Maya, sababta wax weyn waa maangaamnimo aan ka hadlay wey. Wuu ismooday inay jibuuti gacanta ku hayaan. Eeg, maaha jibuuti, jibuuti waxbay siinaysay oo dhaqaalay siinaysay oo siyaasad bay way ku dhaqdeen oo way ka buuxaan. Culeen maaha, dad badan baa wax ku bartay jibuuti, waa ka shaqaysan karaa. Dhaqaalaha jibuuti intoo soo qaaday hargeysa lagu dhisaa. Maarkaysa, marka eeg, waa abaalkadar weyn iyo adiga oo jibuuti ay halkaas soo gaadhsiisay inaad iloodaba wixii oo dhan oo hadda waxaad moodaa islaan lala guursaday oo kale ota waa wixinaasayba xuleysadaaba u tagi karaa ree cawdo jibuuti u tagi karaa waxa uu luminayo arkaya taas problem waxa haddaanu gallo annagu oo aan ummadda iyada u tagno oo ummadda iyadu ay wixii iyaga loo qabanayay noo qabato oo aan ku noqono sidaanu ahayn oo ummad isleh baan nahay aan samaysano maamula naga dhexeeya jibuuti iyo awda maxaa u dhexay kuwa dhexeeya magarad waxa soo socdu arkaya waxa uu luminayo arkaya xaasinimo kadi laakiin waxa weeye uu garan la-yahay in ummadda soomaalidu marnaba ayna kala go-ayn siiba dadka ku nool awda iyo jibuuti marka waxaani maaha wax runtii arrintu ka maaha wax weyn buu luminayaa haddii sidaa ku sii socdo. Si wanaagsan, su-aal kale haddaan ka weydiiyo arrimaha maxaan ku dhaha maamulka hargeysa waxyaabaha ay dadka reer awdal u adeegsadaan. Shalayto siyaasiyiin ka mid a siyaasiyiinta hargeysa ayaa waxay yidhaahdeen reer awdal waa ina sii haysano, haddii kale somalilanta way baabaaysaa. Reer awdal iyagu weli ma og yihiin inay somalilanta saa u hayaan oo hadday maanta ka baxaan oo xildhibaanadaas maanta ka soo baxaan oo dadku ay cuqaashu ay ka hadasho tiraa wixii aan ku heshiinna waan ka baxnay oo ay maamulka dhaqdhaqaaqa maamulka hawada isaga adaba istaagaan ma isleedahay guul bay noqonaysaa ummadda reer awdal u noqonaysaa ummadda soomaalida noqonaysaa. Midda kale waxaa loo sheegaa oo la yidhahdaa soomaaliya xaggeed iska gaaraysaan, waxay ka fikirayaan xamar maxaad ka doonaysaan, xamar maxaa yaalla, bal hadda ummadda u sharax u gaamiye in reer awdal iyagoo halkooga jooga inay ka mid noqon karaan dowladda federaalka soomaaliya. Waa su-aal runtii u baahan in aada loo dirso. Eeg, waan sii haysanaynaa reer awdal, waan sii haysanaynaa. Way ka duwan tahay reer awdal, waan wada shaqaynaynaa, waan sii joogaynaa, waxbaanu ogol lahay maaha, waan sii haysanaynaa. Micnihii wax weyn waanu haysanaa weyi ka la haystaa marka haddii uusan arkayn in la haysto oo uusan fahamsanayn in la haysto oo uu dhegaysto waxa kan dhowr iyo soddonka sane lagu akhriyayay oo qarabkan ka mid nahay ay ka qabsato runtii waa nasiib darro. Waayo reer awdal waa dhul ballaale, waa dhul badale, waa dhul dhaqaale ale. Waxa etoobiya u rabto bay haystaan, ee qarniya u rabta bay haystaan dul fadhiyaan, baabulmada bay dul fadhiyaan oo adduunku sidaa ugu xeersan yahay oo isaga waxba ku lahayn oo ina go-aan ku lahayn. Waxa la iibinaya ee aad arkaysa waa waxa awdal baale. Ummaddan awdal waa inay iyagu arkaan sababta loo iibinayo dhulkuba, khayraadka ku jira ayaa ku filan in ay ismaamulaan. Waa anigi ka hadlaya markii hore, ummaddu inay ismaamushaba dhaqan uma noqonba. Dhaqan waxa u noqday inkolba dowlad wax lagu sheego jira ay ka hoos shaqaysato. Noloshu way isbedeshay. Dadku awalba uma baahnayn ba dowladama uma baahnayn inuu maxamed siyaad jirayan kale dadku qaarkii maba ogeynba. Noloshoodaa ku filnay, iyagaa iskuulladooda dhisanaya, iyagaa beerahooda qodanaya. Noloshu way isbedeshay. Halkoogii baa loogu yimid, biyahoogii baa loogu yimid, beertoodii baa loogu yimid. Isbedelkan maxaa wada maxaa awdal ay u fahmi waayeen dadka siyaasinta u ahayn
in intay isku tagaan yiraahdaan waa dhulka annaga ah dhaqankan dhaqaalaha annaga ah intaasaa ku filan adduunka kalena uu ku daawanaya uu arkay sad u falcelinayso xamar waa fudanaal amba xamar joog amba goodland joog amba khaatima joog amba inoo hirshabelle joog waa federaal waa caasimad waa dowlad soomaaliyeed dowladda soomaaliya waa ka mid ahayd macnihi waad guurtay maaha ciidku matashaad u dirsanay adigu oo adigu doorato baad u dirsani qadiyadaadaa lagaga hadli horumarkaagaa lagaga hadli maanta khaatuun waa taa wixii ay leedahay ubaa loo keenaya mungarag marka xamar xamar lasoo qaad waa lagu quuqiyaa xamar xamar haddaad tagto waa wax lagu quuqiyo wey laakiin xamar cidna uma guurayso dadka awdan matalo oo iyagu rabaan oo ay doorteen baa tegi doona dhaqaalaha waxay ku leeyihiin adduunka kasoo galaa uu iman doona koogaa horumar loogu samayn doonaa iyagaa ismaamuli doona intaa hasa waraan ku daalin wax kale si fiican waxaa kaloo loo sheegaa reehooda waxaa la yidhahdaa oo had iyo jeer aan ka maqalnaa siyaasiyiinta iyo maxaan kuraa iyo cid kastaba meesha joogtaba waxay yidhahdaan reer awdal waa dad aqoon leh ma dagaalamaan dowlad ku nool weeye gobolkooga waa dhisan yahay meel jaamacaday leeyihiin aqoon bay leeyihiin howlahaasi inay ka soo afjarmaan ma u sheegaysaa dadka hogaamiye horta ninka u haysta in reer awdal ay aqooni taallo isku sheega aqoontu waxbay bedeshaa ninka bii'addiisa fahamsani inuu iskuul tagaba maaha ninka ummaddiisa difaacayay u dhimanaya dhulkiisa qiimaynayay inuu iskuul ka soo baxay maaha waxbarashadu micnaheedu qalinya buuban exan wayan ku qoraan maaha waa inaad fahamto iskuulladii iyo jaamacadihii iyo wixii laga hadli jiray nin walba hadda jaamacadu yeesha waxaa jaamacad ka furan xamar dhexdeeda ambaa ka furan magaraysa budland ka furan ambaa hargeysadabaa ka furan dhexdeeda maanta inamara ka soo baxa iskuullada hawda ku yaalla ee top eega ah marka ay noqoto scholarship lama siiyo aakhirka maxaa kugu dhici doonaa eeg isticmaarku wuxuu ilaalin jiray bini aadamku inuu kordho oo waxbarto oo hadhowta uu ku sameeyo reform ku sameeyo waxa awdan ku socdaa waxa weeyaan dhaqaale daradu waa intentional in tacliintaada ka ku fiican meel la siin waayo waa intentional inaad baahato oo marka dambe aad sidii xayawaanka maaragtay aad barido dadka kale waa intentional marka waxbaaba laydin baray way ka baxday meesha waayo waxba kuma idaan qabsan tii horena kuma idaan qabsan kuwa maanta meesha maraya waa naqaana badankood brofesoraa meesha maraya bejuniyaa maraya ma waxay kari waayeen inay meel kale wax ka helaan marka ay quudayaan nin kale oo hargeysasho kuway ugu qaraysanaaba maraya meesha magacyadooda wada garanaysaa bal kuwaasoo isku taga oo ummaddooda u fikira kii dhaqaalaha yaqaan baa jira kii dowladnimada yaqaan baa jira kii adduunka ku xidhnaa baa jira iyadii baa la isticmaalaayo wax la weydiiyaa ha isku noqdaan dadkooga ha ku noqdaan ha fahamsiiyaan waxa khayraadka dadkooga ku fadhiya laakiin daanta lagu waadnaa weelinaya mutacalibaatihiin ha waa run horta waxbaa runa ma dagaalamaan yes maba dagaalamanba goor maad maaragtay berigii deel soo wareeray waa meesha go laakiin galabuurti wax damcay oo dagaalamaya maal ma jiro marka waxa kale waa dhaqan bay naga noqotay waa in marka hore ka hadlayay in laga baxo oo dhaqdhaqaaq la bilaabo oo ummaddani ay ficil ku darto fikirka ay hayso oo ummaddu ay runtii dagaal wax la yidhaahdo barato qoriga aad lu dhiibta qaar baaba laga yaabaa inuu ka baqayaba muuka dadka kalena dhaqan bay wataan marka waxbaa la idin baray iyo calamaa dhisteen maxaad ku hesheen su-aashu waa taa ka jawaabay bal maxaad ku hesheen
si wanaagsan. Waxaan ku jirnaa gebagabadii barnaamijkeena ku jirnaa hogaamiye, waxa tahay hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa maamulgoboleedka Awdal State. Hadda muddo sanad ku dhow ayaad tahay hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa maamulgoboleedka Awdal State. Inta hadda hawsha aad wadeen, carqaladihii ugu waaweynaa aad la kulanteen maxaa ka mid ahaa? cumarow, waa su-aal fiican weyn. bini-aadamkuna in uu kolba heerka uu joogo wax ku qiimeeyo markay adag tahay uu runtii fahmo, xagu uga wareegi lahaa. Markuu meel gaaro oo meel u wareego uu dib u eego dhaa sidii uu halkaa ku gaaray eego. Awdal State annagu maanaan bilaabin, waa soo jirtay. Haddii ay soo jirtay, de waxaan eegaynaa buugga iyaga waxa ku qoran, activity-ga aan gaarnay, meeshaan marray, waxaan keenay, na dee meel baan dhigaynaa, wixii naga horreeyana meel baa la saaraya. Maxaa ugu adag? Waxa kuwii horeba ugu adkaaba ayaa jira, runtaan kuu sheegayaa. Marow, waxa ugu adag waxa weeyaan ummaddaan ka dhalanay jahwareerka ku jira ee gudaha yaalla uma bannaankana yaal. Wax wada qabsiga iyo midnimadu way ku yartahay, waayo Awdal State waa test, waa imtixaan aad ku qiyaasi karto ummaddaada, ku qiyaasi karto. Waa qabiyad soo jirtay markaa waani bulaa wax markuu soo jiree lagu celceliyo wuxuu ka tagaa tren raadraac buu ka tagaa. Marka outcome-ka markaad aragto waxbaa kuugu soo baxay. Ree Awdal ma aysan samaysan kari waayin Awdal State actifa oo wax bedesha maalintii la sameeyey ka hor annaga. Dadkii way jiraan, dhaqaalihii wuu jiraa, maxaa hortaagan? Su-aasha aad markaa waxay kusoo noqonaysaa waxa kuwaaba hortaagnaa baa horta caqalada ugu adaga annaga na hortaagna. Taas weeye dadkayii waanu kala anahay inay tay meel iskugu yimaadaan raacaan qabiyadda u gudbaan, waxa shaqsiga ay gudbaan, inay huraan inay ku biiradaan waxa ay doonayaan, inay huraan inay yidhaahdaan qabiyadda ka weyn shaqsiga ta ummadda gadabursiga haysataa guda iyo bannaanba. Ilaa maanta aad rogaynaa waa taa weyn. Si fiican. Hadda waxaad samayseen markaad hawsha lagu dhawaaqay, road map-kii aad samayseen ee ahaa in Ethiopia la tago, waad tagteen, waad ka guurteen, waxaad u guurteen Nairobi, waad ka guurteen Muqdisho, waad ka soo noqoteen Djibouti. Hadda maxaa tallaabada xigta, maxay tahay hadda? Walaalow, intaas oo dhan cumarow, adoo mahadsan, intaas oo dhan waxaanu eryanay fikirka Awdal State movement, kelmaddaas movementka waxay naga dhigtay dad u diyaara inaan noqono jabhad. Jabhada tahayna waa inaad meelaha wax kaaga jiraan iyo meelaha aad wax kala soo bixi karto aad ku dhaqaato. Waa runta Ethiopia waanu tagnay, dhaqdhaqaaqa Ethiopia ka sameynaynay iyaa wuxuu keenay waxa la yidhaahdo MOU oo la yidhi intayna ku wani samayn ummaddooda isku keenay uga horreeya. Soomaalida waanu aadnay, qadiyadda markaa aan la aadnina waxay ahayd difaaca Awdal oo MOU ku runtii keenay. Ummadda Soomaaliduna waa u kacday, waxayna la tustay ummadda Soomaalidu weli inay leedahay dareenkii qarannimada uu ku jiro. You know, qofka bini-aadamka wax walba ku aqli qadiyadiisa haddaanu fahamsanayn ma tusi karti, yani waqti bay kaa qaadanaysa. Ummadda Soomaalida waxaa mar kuna ka soo baxay wax aan moodayay inay sii dhimanayso ah waddaninimo. Waddaninimadu waxa weeye waa wixii dhulka lagu xoreeyey, waa wixii keenay dowladahii Soomaalida keenay waddaninima. Waddaninimada xoogga ay leedahay waa taa. Marka ummadda Soomaalidu way natustay in ay awdal tahay dhul ummad Soomaaliyeed leedahay.
oo diyaar loo yahay in dagaal loo galo. Waa tahay odol weli aan ka lacnay inay fahmaan. Taasta xabal dhigaysay, xabalna si fiican baa nagu soo dhaweeyey, qadiyadii waanu gudbin. Ey, talaabooyinka qaadayna waa bilow mar walba. Maaha tu horey loo qaadi maaha. Heer baanu gaadhsiinay markaa qadiyadii xamar markaa weeye heer bay gaadhay. Heerkaas wuxuu odhanayaa okay, halkan intaasaa idinka suurta gashay, halkaa ula duub. Wakaylaha burka galay ka daba tag. Jibuutina sidaas oo kale ayaa lagu soo dhaweeyey oo lagu gacan la nagu siiyey qadiyada iyadaa la soo dhaweeyey. Qadiyada iyadu Jibuuti waxay ka heshay soo dhaweyn fiican, kor bay u qaaday. Halkii ay taagnayd Itoobiya iyo Soomaaliya labadaba kor bay maanta uga sarraysaa. Orderlistin movementna waxay yeelatay magac iyo maamuus bay ummadda ku dhex yeelatay. Way xirayaan dad badani in talaabooyinka aanu qaadnay ka sarreeyaan wixii horuntii ka sarreeyaan. Wasiir wuxuu dhaqaajinay iyo halka iyo aragtideenna hogaaminaysa mar walba oo ah iska fadhi maaha, waa inay isbeddel keentaan. Waxaan ka hadlayay bulshadu marka ay dhaqdhaqaaq keento, movement keento, iyo isbeddella ima kala. Marka maanta halka aanu taaganahay waxa weeye sidee runtii loogu ogolaan lahaa awdal iyo felan inay laba degmo noqdaan, inay degmooyin jira noqdaan oo federaalka ka mid ah. Maaha heer aynu horey uga hadalay maaha oo aynu gaarnin maaha. Inay ka hoos baxaan oo SNM-na ka hoos baxaan awalba waxay ahayd kii u horreysay ka dagaalamaynay in la difaaco. Oo maanta Itoobiya weli way soo socotaa, ma daynayso oo waa soo jireen weeye damaceed in loo diyaar garoobataa. Dowladda Jabuutina waynala ogtahay, Soomaalidu waynala ogtahay, qadiyadu markaa way ka sarraysaa kii maalinkii aan Itoobiya tagnay, aad iyo aad bay uga sarraysaa. Waanu ku rajo weynahay in dhowaan wax weyn iska bedelaan gobolka. Si fiican guntiga gabagabadii shacabka reer awdal iyo shacabka soomaaliyeed maxaad usoo jeedinaysaa adoo maanta fursad ka faa'iidaysanaya? Horta shacabka soomaaliyeed waxaan ugu mahadnaqaynaa meel kastay joogaan, mar kastoon tagno waanu soo dhaweeyaan. Halkan waxaan ku qabanay shirar baan ku qabanay, waa noo yimaadeen federation baanaan ku samaynay, cid walba waan wakiin wakiilka shanaada ka yimaado amba khaatumaha ka yimaado amba kismaayaha ka yimaado kasoo jeedo amba bilaana halkay noogu yimaan, waa nagala soo qayb galaan, gacan bayna siiyaan, wayna soo dhaweeyaan. Qadiyada iyada runtii waxay u arkaan qadiya soomaaliyeed u arkaan. Marka taasi waxa weeye meel rabna aad iyo aad inaan ugu mahad celino, annaga inaan markaa nagu xidhan tahay inaan u galgalanadi maraysa taageerada fulbadii meeshii aad ka helana ka khaasino. Taasi waa ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalkana waxaan runtii faraynaa arrintu meesha ay taagan tahay maanta. Dadkan la iskuma dulxayko, magaca Soomaali la dib in loogu dhawaaqo oo la yidhaha Soomaaliland ree awdal waxay joojiyaan, ree awdal waxay joojiyaan. Maxaan ujeedaa? Dulka waa ku dhaqan yihiin oo ku loolin, laakiin maamul Soomaaliland la yidhaahda oo kelimaadkan alla yaabaysa waan wada leenahay baa weli dumar ka maqlay. Dadka waa wada leenahay kelimadaadi la yaabaysa iyaa wada le waxaani la wada leeyahay iyaa hadda wada le taasu way baxday ma wixii la wada lahaa marka ma jiri karo. Magacii loo bixiyey iyo authority meesha ma jiri karo. Ree awdalle inay ku hadaaqaan waa wada leenahay, yani waa in lagu gudbaa. Dowladda federaalku ina inay taa aragto waxaani ma sii shaqayn karo, ma sii jiri karo. Ummaddani waxayga ay xaq u leedahay waa inay loogu dhawaaqo, gobollada waa in loogu dhawaaqo,
iyana waxaa laga rabaa inay dhulkooda qaataan oo gursadaan oo maamulkooga samaystaan oo dhaqaalahoogala soo baxaan. Dowladda federaalka markaa waan ka filaynaa in mulkiyaay ree awdal maxaad leedahay iyaga marka hadda marka ree awdal waxaan leenahay runtu waxay tahay ree awdalo qadiyadiina ilaa idinku adu baxdaan ood u dhibataan ood mudaaraad u samaysaan ood maamul u samaysataan oo siyaasigiina aan waxba idin soo wadin aad mulki meesha ka saartaan oo dhalinyartiina waxa ay ku dhawaaqayaan dhegaysataan kelimaadka bedela language bedela qarankan bedela qaran awdala ka hadla qaranku aad idinku leedihin ka hadla aragti idinku aad leedihin oo isugu imanaysa oo dinnimo ah ka hadla ficil ku da inta laydinka rabo maa inta dowladda federaalka inta idinka rabtaa waa intaa kale iga sheegaysa wax bilaash ku imanayaa ku jiro annaguna markaa hawsha aan ku jiro horeynta ah si deg degaan usuu geli doonaa insha allah kii noqon inagala hor imaadi iyo kala waadi laakiin ka baxa qaran baa jiray wax la wada leeyahay baa jiray waxbaa noo maqan iyo xildhibaankan isagoo naftiisa u dagaalamaya maaha xildhibaan aawad u dagaalamaya naftiisa u dagaalamaya laakiin waxaa u baahan tihiin inaa idinku kacdaan oo fahamteen qadiyadda meesha taalla idin taale waa inaad runtii lasoo baxdaa waxaad ku leedahay meesha hogaamiye hadii xildhibaanku qadiyad ree awdal u dagaalamayo calanka maamul goboleedka awdal state a lagu soo dhaweeyo waa sida waa haddii qadiyada awdal loo dagaalamayo waxba yaynaan isku qalbin calankii somaliland baa daba wadaya isaguna ogol yahay yano waxaan xasuustaa rubaysasabatiro marki horeysa uu ka dhaadhacay dadka baa calanka somaliland dusha laga saaray dari hore ahay fikirkiisa markaa fikirkiisa markaa hogaaminayay kuun ahaan ma rumaysnayn calanka laakiin maanta uu rumaysan yahay runta calankali marka dadkani waa inay rumaysanaan calan awdal state la yidhaa yaa jiray war calamadii ma qaata gabar ilaahay hadda ay waxaa jirtaa baryahan soo baxday oo heesto oo calanka sidaa uuta mogta quruxdiisa wadyaalasa war ummaddiinu calan bay leedahay dul bay leedahay ku faana ku dhiirada calamada kale ee aad dadka daba sitaan iska dhiga haddii aad weydo wax kale calamaha qaadanba laakiin kan iska dhig dako halkaa ka bilaabo annaguna kulay diyaar baa naagu yaalo aad iyo aad kaasi waxa uu ahaa hogaamiyaha dhadhaqaaqa maamul goboleedka awdal state doctor cali ibraahim baxar aad iyo aad baan hogaamiye ku salaamaynaa awdal waad mahadsan tahay salaam iyo gaarsi ummadda soomaaliyeed si gaar ahaan dadkii cajiibka ah ee kusoo dhaweeyey magaalada jabuuti walaalnimada khayr caaliga aanu tusay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.